السلام عليكم أصحابتي دخالي قدم أنتي نقصد وهذا كوكي من السعادة هذا تشانل كان كو حسبتنا ويلكم تو ذا فاملي سبسكرايب صار سبسكرايب كدين عيس قنبلي الكيريسكو يالا ريح أصحابتا مروا الفيديو عن سوق لسيئة تهشان دقسيه مركز حالة ما أنت حيان سمي سنة قرع وقات أسهل سنة ومع عن بدن وعافي مادلة سيدان وسمينا أيان جعل هذا الرسيبي عن قرع ما أنت سمينا إن أنا الشير قري وحي رجينا سحب تدخل على قد ما أنتين إن كفائد دونتين ما أنت قرع سيدان وسمينا يو فيديو كان إن شاء الله ذاك هشينا فيديو كان سي شير قري سي أصحاب تادي ولا لها أركاني كفائدا مركز حالة تدخل على هذا حياني سنة قرع هذا ما أنت أو very easy سيدان وسمينا مركز سيدان سلا سعد أصحاب تدخل soo asxaabta hadda waxaan soo qaaday baaquliga waxaan ku shubayaa hal xabo ukun ayaan ku dhex shubayaa baaquligaas dhexdeeda waa kay xabadaas ukun ayaan ku shubaa baaquliga dhexdeeda kadibna waxaan ku darayaa caano ayaan ku dhex darayaa ukunta dhexdeeda markaan ku shubaa baaquliga kadibna waxaan ku darsanayaa caano caana hadda wax yar isaan ku darayaa because hal mar mar weyn caanaha aan ku daro marka qiyaas yar ayaan ku dar caanaha and then hadu xayaan ku daraa laba khaado oo bur ah burkaan isticmaala burcad waay jis burka caadiga oo cadka aan isticmaala laba khaado burcad ayaan ku daray marka labadaas khaad aan ku daray hadu xayaan sameynaya ukuntii burki iyo caanihii si fiican aan isku garaacaya kadibna ayaan tusnaa waxyaabaha kale ku dari doona insha Allah asxaabta marka hadda labada khaad bur markaan ku garaaco waxaan ku darayaa saddex khaad kale oo bur ah ayaan ku darayaa qaadadan isticmaala waa qaadada mid ka weyn cuntada lagu cuno marka shan qaad oo bur ayuu naqana hal mar mar uu inaan ku shubo kadibna hadan caana ayaan ku daraya marka da burka dhan hal mar aad ku shubtid aad qastid adeeg ayuu ka naqana kadibna yaani daqiiq si fiican ma u qasi kartid kuskus ayaa ka gelaya saas mar mar marka wax yar is bur ayaan ku shubo laba qaad kadibna saddex qaad kala bur ayaan ku daraa iyo wax yar oo caana ayaan ku dhex daray marka dua arkeysin burkeen maasha Allah sida liish u naqday sidaas ayaa la rabaa inaa u qastid burka soo hadda markaas sidaas aan u qaso waan fiirinayaa hadda burku wili adeeg yahay hadduu caano u baahan yahay caano ayaan ku daraa marka hadduu xiris caano ayaan ku daraa burka adeeg mirow burku xayar waa biyo biyo inuu ahaado soo caano ayaan ku daraa asxaabta caanahan qiyaas ayaad ku darsa kartaa aniga intaan u isticmaalay waxaan isticmaal hal bakiir oo yar qiyaastiisi oo caano ah ayaan ku daraa burkaan aan qasaay marka hadduu xayaan ku darsanaa burkeena diyaar waay karoota aan soo hoole waan soo hoole karootaha soo karootadaas ayaan ku daray kadibna hadu xayaan ku darsanayaa basal ayaan ku darayaa basal midkaan ku daraayo basalka cadka ayaan ku darsanayaa ay nooc basal adiga raftid aa ku darsanaysa aniga laba nooc basal ayaan ku darayaa midka cadka iyo midka gaduud ayaan ku darsanayaa kadibna yaanyo ayaan ku darayaa aan soo jajaray ayaan ku dhex darsanayaa marka yaanyada aan ku daran kadibna hadu xayaan ku darayaa basalka midka gaduudka ah labada nooc boo basal ayaan isticmaalaa hadda labada nooc rabin hal nooc basal wixii adiga haasid markaas aad isticmaalaysaa aad ku karsanaysaa quraacdaada soo marka basasha aan ku darayna waxaan ku daraa barbarooni barbarooniga midka oo jaalaha ah waay noocaas ayaan ku daraa hadda barbarooni cagaar ku yaalo ayaa ku darsa kartaa laazim ah inaa midka jaalaha la isticmaashid ay barbarooni oo kalar adiga ku yaalo ayaa ku darsa kartaa kadibna hadu xayaan ku darayaa zeytuun ayaan ku darayaa zeytuunka midka diyaarka waa oo dhalaha ku imaado already diyaar waa zeytuunkan marka zeytuunkan ayaan ku darsanaa hal qaad aniga zaad aan u jeclaa zeytuunka hadda haystid ku darso dhadhan fiican ayuu u yeelayaa cuntada kadibna hadu xayaan ku daraa hal qaad oo garam masala qaadada aan ku daraa waa qaadada midka yariiska ah hal qaad yar oo garam masala ayaan ku daray kadibna waxaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku daraa cusbana qiyaaska ku darsintii adiga afka ku qaadaysaa ku xiran qiyaaska adiga sameysanays cusbo qiyaastaas ku darso marka intaas markaan isku dhex daro asxaabta si fiican ayaan u qasaa waxyaabaha dhanaan isku dardaray kadibna ayaan tusinayaa waan fiirinaa haduu adeeg naqdo wax yar soo caano kale ayaan ku darayaa marka caanada u baahdo waan tusinaa insha Allah asxaabta marka qiyaas la ku daraysaa waqti walba caanaha soo hadda waxaan arkay inaa oo burku xiriiso adeeg yahay marka caana ayaan ku daraa wax xiriiso caana kale ayaan ku daray caanaha sidaas ayaan ugu darayaa hadaan arko xiriis culays naqday tas caana ayaan ku daraa muhiim aniga waxaan rabaa inuu ahaado burkeegi jilleec yacni dadaadanayo oo mirow bur culays ah dhu cunto culays culays ayuu naqanaa marka la duuma jecle soo waxaan rabaa wax xiriis khafiif inaan ka dhigo soo hadda diyaar waaye sidaas ayaan u diyaariyay waa aragteen saas ayaan rabaa inuu dadaato marka burkeena diyaar waaye
waxaan soo qaadaya hada geesan iska dhigaya burkan aan soo qasnay marka waxaan soo qaadaya farmaajo saxankan waxa ay ku jiraa farmaajo white cheese mozzarella cheese aan isticmaalaya nooc aad iga haysta isticmaali karta marka waxaan dhan diyaar ayu noyahay marka jikada aan aadeyna waan si dubeyna hada insha Allah saxabta soo hada taawada aan dabka saaray baaquligaan waxa ay ku jiraa saliid zeytuun waaye saliid cadeey ma aha zeytuun aan isticmaalaya laakiin adinku waxa haystina isticmaali kartin marka xirisaa taawada ayaa marinaya saliida zeytuunka kadibna waxaan soo qaadaya ajinkii burkii aan soo qasnay iyo qudaarka aan ku darnay soo hada waxaan ku dhex shubaya taawada dhexdeeda waa aragtina saxaabta marka aan ku shubano waxaan sameynaya sidaas ayaan birta ugu toosinaya qaaday waxaas ma u baahantay jisidaas u wareeji si fiican oo hal sheeb ay kugu soo baxaan marka saxaabta waan si sugeynaa wax yariis ilaa kordhan qaleel ka noqdo markuu kor qaleel ka noqdo kadib ayaa dhinaca kale u gadinaynaa insha Allah saxaabteeda khaaliga soo saxaabta waa aragteen ad burkeen kordhan qaleel ayuu noqday kadibna saliidiisa zeytuunka ah wax yariis kor sidaas ugu shubayaa marka aan gediyo dhinaca kalena inuu gaduuto soo hadda dhinaca kale aan u gadinaya asxaabta dhinaca kale aan u gadiyay marka waan sii sugaya dhinaca hoos inuu ka bislaado markuu bislaado gaduud noqdo markaasna waxyaabaha kale aan ku sameyn doono insha Allah yaani tusna asxaabteeda khaaliga I hope insha Allah inaad ka heli doonto recipe-gan easy-ga quraacda maanta aan sameynayo marka hadda diyaar waa asxaabta waxaan sameynayaa meeshaan korkaan waxaan saarnayaa farmaajihii cheese-ka mozzarella cheese waaye marka cheese-kaas ayaan kor saarayaa cheese-ka marka lagu shubo sidaan kadibna adoo marka cuneysid maasha Allah zaa oo macaan badan yahay adinkan marka barwaysina aad arki doontina asxaabta marka dhinaca kale ayaan sidaas ugu laabay kadibna asxaabta sida markaan sameeyo wax yar sidaas ayaan qaadada ugu riixayaa si aan farmaajaha labada gees si fiican ugu dhilaalo marka wax yariis aan sii sugeynaa mar walba dhinac walba ayaan u gadinayaa si labada geesba qurux hal kalar u noqdo soo adinkana asxaabteeda qaaliga waxaan rajaynayaa inaad sidaas sameyn doontiin waa recipe aad u sahlan waxaan rajaynayaa videogaana ka faa'iideen sida maanta quraacdan aad u sahlan aan u sameeyay videogaan insha Allah asxaabteeda ka heshiina videogaan like saara si share gareysi walaaligeen asxaabteedu arkaan ay ka faa'iideen sida adinku ugu faa'iideen asxaabta maanta channelkay ku cusubna waxaan dhahay ku soo dhawaada familka subscribe saara subscribe kan markaa dhaysay subscribe ka dhinac isgambaleel kiris ku yaala riix mar wal video aan soo gelay si dhaqsayni gaaraan asxaabta already in familka kamid ahna la joogan oo aad ku mahadsantina asxaabteeda qaaliga sida wanaagsan igu dhiirigelisiin comment keen oo ducooyinka waan aqriyaa aad aan ugu farxaa maasha Allah la aantiini meeshaan maanta aan taagana ma taagnaa lahaynin all support keen waa sida adinkii dhiirigelisiin mar walba comment ka wanaagsan oo ducada iyo qortiin maasha Allah asxaabta waad ku mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteeda qaaliga marka asxaabta waake waa aragteen quraacadeen sidaas ayaan u diyaariyay marka quraacadeen diyaar waa maasha Allah adinkana barowe aata ugu heli doontiin dhaxdiisina waake farmaajo sidaas ay u jiidmaya oo ku dhilaala markaas aan loo sameeyay macaan saaid waa marka asxaabteeda qaaliga videogeena quraacada maanta intaan ay ku ekihay until then insha Allah next video is maqli doona with new recipe dhammaantiina qeyr badan yaani dhaafaduni meel walba ka joogtaan and as always ducadigu xasuusta assalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakatuh.